لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. مبارك دمان امه الصوماليه ميل ولبا جوجتان وحنا هي عبد الفتاح محمد احمد وحنا كلا سو هادليا مغالده دوسمرد يا عاصمتها دولت غوبلاتك غلمدو مانتا مغالده دوسمرد يا عاصمتها غلمدو وحا هيد مالينتو كوباد عيد الفطر وحا دمان مساجد مغالده دوسمرد لغا توكدي لبد رقعه اي سنده اه شلي ايام مدحده دولت غوبلاتك غلمدو وحا كو دواقين ان اي تهي مالينتو كوباد عيد الفطر بلسه ما جيرينين dad isku soo baxay si ay u ciidaan ama ay u tukadaan masaajidda magaalada Dhuusamareeb saaka ayaa waxa dhamaan bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay isku dirayaan hambalyada munaasabada Ciidul Fidriga qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ii suurta gashay in aan la dhex qaado mikrofoonka dhamaantood waxay hambalyo ku aadeen ciidda munaasabada u direen asxaabtooda qaraabadooda iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed bismillaah ciid mubaarak kullu amal wa antum bil khair dhamaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta dunida ku joogtiin anaga waxaan noo taamantay maalintii koowaad oo ciidil fidriga waa ku faraxsanahay waxaan ku ciidinay caasimadda Galmudug tii waxa farxad noo ah ciidii ciidul fidriga inaan ku ciidinay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayadoo aan soo soconay 30kii bishii barakeysneed ee Ramadaan waxaan tahniyad hambalyo u dirayaa dhammaan ummada muslimiinta ah meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogan gaar ahaan ummada Soomaaliyeed assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ciid mubaarak dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan inta magacayga taqaana iyo inta muqayga taqaana waa Bari Cali Xirsi waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda dhan meel kasta ay joogan assalaamu alaykum wa rahmatullah ciid wanaagsan ciid mubaarak waxaan maalinta farxad la wadaageynaa dhammaan ummada muslimiinta ah gaar ahaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ummada reer Galmudug waxaan leenahay kullu aan wa antum bi khair ciid wanaagsan ummada Soomaaliyeed oo muslimiinta ay ugu horeeyeen hadda ku weeyo kuwa horta ka muuqda horteeda ka muuqda ee dhuusamareeb ku nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan عبد الفتاح محمد احمد شبيل لطيفي مقاله دوسم ربيع عاصمه قلمدوق